wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu si rasmi ah u shaaciyay muddada la bilaabayo dhismaha dayactirka madaarka magaalada Burco. ugu dambeyn waxaan qorshe noogu jirta 2016 bisha koowaad in shaqadan la bilaabo oo laga wajiyo bilaabi doonta dhagaxii lagu dhisay dhulka oo karashada diyaariyaan dhagax waaweyn oo gaar loo gooyo iyo dhulka la qodo la gooyo in shaqadaasi ay muddo qaadato maaha wax bil iyo 2 iyo 3 iyo 4 ku dhamaanayo shaqo weyn muxuu ahaayay in loo farta loo gooyo loona qarinayn muxuu ahaayay shaqada sibidka ayaa ugu yar muddo ahaan marka la eego mashruucan lacag badan buu ka kacayaa دراسة لسنوية دراسة عميقة وعلمية أي خبرة جران كي لسه هرجيسة كنتين تناص مليون يا العد محوها هاي اللي 8 مليون أبو كله بقعية جران 1 كيلومتر روي كله على سمينية تكسويله وشقة أدق وزيرك وزارة الدوليست يا هودا دلكن جمهورية الصوماليلاند محمود حاشي عبدي oo u diran hanaaninta iyo hagaajinta guud ahaanba madaarada dalka ayaa waxa uu marnaba sifeeyay qiimaha iyo mudnaanta uu madaarkan dhismihiisu u leeyahay guud ahaanba qaranka. wasaaradda duulistu waxay xoog saartay garoonkii caasimadda oo mudnaan weyn lahaa oo aan ku saxnayn inaan sameeyno waxaanu sameeynay garoonkii isagana aan dib u habeynay garoonkii gobol magaalada Berbera oo isaguna muhiimad weyn oo ganacsi xambaarsan iyo mid dhaqaale sax bay garoonada sibirka bay ahayd laba muhiimad bay xambaarsanayeen sidaasaan u horumarinay maantana waxaan u aragnaa inuu kan yahay ka ugu mudan in loogu horumariyo xikmad baan ku salaaynaa saasaan kala horumarinayna kuwa dambana dadafaynaynayno iyaguna waa ku talagelinaa. wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu muddo dheer ku hawlanaa sidii guud ahaanba madaarkani uu noqon lahaa mid taabagala inkastoo caqabad ballaaran ay kala kulantay oo markii dambe ka gudbay guud ahaanba kadib markii dhulkiisii biliqo aad u ballaaran ay soo gaadhay. hay'adda xilligan waxa gacanta dawladda guud ahaanba ku jira ilaa 10 kiiloomitir oo dhulkii garoonkani uu lahaa waana caqabadaha ugu culus guud ahaanba sababtoo ah dib u dhaca dhismaha madaarkan. waa Cabdi Sataar Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland Burco.